cabdi idan farax ay oo kobii lixdankii gabayga horeen soo tirnay tiri labayi lixdankii markay marayso ayaa wuxuu tiriyey burcad surugtay layna burcad surugtay waxa uu yidhi labayi lixdankii markaa ayaa haysta dalka labayi lixdankii waxa aadan cad aadan cadda haysta haye waxa uu yidhi burcad surugtay laba tuug hadday booli wada qaad booli wada qaad iyaguba biyaha way qaybsadaan baraxa caanaha nimankaanu nidhi bakiin iyo jidda iyo baaribow dhoof ee aanu nidhi dalwuu badan yahay baal kastaba aada ee aanu nidhi cashuurtana badsada baadna naga qaada waxaanay weliba naga baadhayaan bixise waa weeyaani haddiise barimo kaanu dooranaa booba ka halqaado oo uu boqol kun oo gini gaar ahaan biil iskaga qaato ha baqtida waa cadadeed badow jibootaaye buu barigaale labiyo lixdankii gabayo badan oo waxoogaa yareer laga hadliyo oo aadan cad oo kaleu la hadlayay buu yihi tanuu maray iyo tan kaluu maray duutiriye raadiyogu xayeysiiska intii taydha iyo logosta la waday tahan ka dheeraaday mataraashin buu waday wuxuu taray ma sheegaane waa tamashle magaciisigaa tuurta marayaa buu odhan jiray magaransa aadan cadda xilligiisdabeedna cabdi iidaan faarax diyaaraddii la odhan jiray DC3 xilligii soomaaliya la keenay xilligaasoo ku badnay 1964 ayaa waxaa lasoo saaray abwaaniin diyaarad dabadeedna waxaa lagu yidhi bal abwaaniinta diyaaradda markay fuuleen ninkii da intaanay diyaaraddu degin gabay ka tiriya wax ka tiriya unba abwaan diyaaraddiina waa la saaray waaaradana xamarka raacaysaan hargeysa kasoo ku quraacanaysaan dabeedhaddana hargeysa kasoo qadaynaysaan barbari hadanidi keenaysaa wa kusoo qayalaysaan xamarna uusa hoyni dabadeedna waxay tidhi wuxuu yidhi geeraar buu tidhi meel rafaad iyo boor iyo farda rooro duleedkiiyo rukuub baanu lahayn buu yidhi rarkii kaa ka dambeeyeyna moodher dowga ku raagu nin gaadha rarinay waa ninkii gaadhada ha moodher gaadhi buu lahaa ninkii gaadhada haddii aan raacay da yuurad reer soomaaligu leeyahay rabbiyo waa mahadaad wey rigrigteed iyo guux iyo ruqruqaan si wanaagaan ku raaxaysanayo innaba may ruxaynin buu yidhi maraaskii aqalkaygoo raarta lay goglayba kolkii ay koru roortay ay rabac dhaaftay daruurta kaafi raari udgoon leh iyo hadba shaah ma rabtaaba rakaad loogu durdurtay oo diyaaradda markay saa u kacday ay qabsato ay weegeeda ayaa waa tan dee habla soo baxaan iyolaysasiyaal kafeegsahe ma baandi rakaad loogu durdurtay kolkaasaan wax riyooday oo hurdo raaxa la seexday ruuxaygu isku maleeyey buu yidhi kan shookaanta rogo ayayna meelaan raad uga muuqan ayuu rabanraabi bannaan isagoon rubuctaaka ka leexin ruga gawdajiyaaye alla raahibsana muxuu diinta ku raagay ragalowma walaa buu yidhi war wax weyn oo la rumaysto riman baa dhali doonee rag wixii ku haboon iyo ridadaa horta kowdha buu yidhi intii rayd buu ka gaadhsiiyey geeraarka ridadaa horta kowdha horta kowdha dabeeto abwaan cabdi iidaan faarax maalintii la sameeyey inqilaabkii kayd xasan kayd iyo afar iyo lixdankii ayaa waxaa yimid magaalada hargeysa cabdirasaaq xaaji xuseen oo ra-iisul wasaare ra-iisul wasaaraha dabadeedna cabdirasaaq xaaji xuseen wuxuu doonayaa inuu nimankan inqilaabka isku dayay la qaado xamar la geeyo lagu laayo samham dabadeedna maalintaa khayriyada hargeysa ahayd laba nin baa ka hadlay cabdiraxmaan qadhyare oo hadal ka tiriyey cabdiidaanu ka gabiyey ay labadaasaa hadlay gabay la yidhaa nama taqaanaan buu cabdiidan ka tiriyey way wuxuu yidhi 30 nin jiray oo ciradu taabataan ahay buu jiray tuufka iyo ishaartana waa igu taqaanay tuxfaha diinta looxaan dhigtiyo tuduca yaasiin tabad iyo idaajaa masaxa taarik bawsaday 70 hadaloon idhaan tuuna loo qaban antaftaafa caawana ninkan tuuray toogtay lagu aasiyey buu yidhi sidii tahara weynaha libaaxoo toos la kici waayey waxaan taba iyo mooye qalbigu way talamayaaye sida inan gayaankeed togtay oo towlahoo quruxsan oo adduun badan laga tirsho layska soo taagay waxaan taba iyo mooye qalbigu way talamayaaye sidii baqal habarito ciso tarantaroo faaqay oo layska soo tubay oo layska soo taagay waxaan taba iyo mooye qalbigu way talamayaaye
todob horey beri buu daawaan u tabiyay tigaal lacday xoolaha mar wuu taran xumaatay bil tirsanay ayaamaha mar bay tooman noqotay markay tiradu qoys qulaahay taranta reer aadan ee aan cid kale loo tagayn togayadii guurka tana ila mataano jeclay wuu taqaashamay qabiilka habiil tafaqay tuu iblis dhigay torrida galkii laguma celin tan iyo waagii tabco iyo sinsaaro iyo legdin tuuryo iyo gaadmo adduunkii tab iyo xeel buu noqdo laysku turi waaye tumaatida nin ragi wuu gayaa tiig tiigsi nololeede ha yeeshee tolimo iyo colaad bay miduniila tegaysaaye tabtay doonto ay kula dhacdee tiriyey kaydo wey mar buu ficilku buur kugu tisaa tuur laxaad badane marmar buu wax hore kaaga tegay taa ku geliyaay intii jiifka lagu taamay iyo taahu nagu raagiye waxaa haatan laga toobiyaa waa ka tabaqsiiye waayana waxaan khayr badna taninta cab ku hawshoonnay waayana tudla iyo xoolo badan tabarruc noo keennay waayana sabciinaa ka tagana lagu taataabay tubku joogu raacdada ku daal tiihina ku haraadiye ma tixgeliya xaygu nin lihi tabay maqnaan waaye walle ama dhulkaba uga tagno tacabiroo dhoofna walle ama xiniyaha tunoo talax gabnoo daalay walle ama laba aflama tuuciya tuun ragbeen weeye walle ama taleedaha ku ridnay tuaala yeelaaba taya nimanku adag baa nahoon tiro u baahnayne waxaa tobanba boqol loogu dhigay inay ku toosaane intaanbadowga tuuraha fadhiyo tiro tiraynaayo tunka shicibku hayskaga sitaan tana gacaydheed nin tilmaamay geelaba kolku tulud ka maamaaho wax la yidhi cadhadu waa utiil ama waa ku tiile twain doqotaba waa in si uun loogu taliyaay taliyanba musaliiniba waad kaawnata koraa nimanka talyaaniga la yidhaawaagu axmarada turjacay wuu tumaatiyey isagana raggunbaa turjacay turuqyadiisiiye hitler baa ragga u toox badnaa amase toytoye ya qurumaha u tali buu is yidhi teerid iyo xoog isagana raggunbaa tabco tiisi qaybsaday waxaa labada gobol loogu tolay udhanna u tegin dayrka baarlin waxa loo dhigay udhanna u tegin taraysada kolkii nuur saciid suuqa lagu toogtay tabtii dumarka inuu shaadirnaa taana la caddeeyey isagana xumaantuu tabcaday taabka loo geliyey tantanida ciyaarta mashcaddeen laguna taageeriyey isna inay talaadadu tagti iyo taama filanayne waa tii sare dharaar laga tirshay toog ahayn jiray waagii uu gumaysaga tiruu taababka u gooyey jamaal naasir wuxuu taabo galay toog ahayn jiraye tirig carab u soo baxay buu noqdiyo tolay kulaalaane goortuu si kale taawiyaa layska soo tubaye tafaraaru qiishalay ku dhacay waa tibtuusidaye ragba nimaan tixgelin waa intuu turunturoodaaye waa waxaa turkiya lagu deldelay taliyaheedii tabco tabtan niman ka dhigan tabtan niman ka dhigan baan arkay arkayoo taawisheeda leh tabtan niman ka dhigan baan arkayoo taawisheeda leh ee tunkii geeriyaad inuu ku yaal taana hube inkastoo ulaal lagu tukubo iyo cadho la tiicayo goorunbaa warmaha loola tegi teeriyaaf weyn jifijifida caad loogu taagtiina ku haraadi intii jiifka lagu taamay iyo taahu nagu raagi wixii haatan laga toobiyaa waa ka tabaqsiiye nin tilmaamay geelaba kolkuu tuludkan maahmaaho wuxuu yidhi cadhadu waa ku tiile mase waa u tiile ragta mooti iyo waa gayaa tayse nololeede toojada nin lihi waa yaqaan tab iyo xeesheede iyadana toobin lagu turqiyo toorin lagu maaliyey annagoo hareeraha ka tuwan meeshana u taagan tusmaan uga xunnahay xaajada layska tocsaday aan ku tumo haddana hayga tegin taagna kuma dhaamo haddaan noogu soo talagasheen nama taqaaniine talowyaa sidaa lala damcee ta aqbali doona.